نقصوا ورمايا إن ما أنت لقوك كنت تجي أو عايز عندين ضاد وعي باللعبتي بل سوى حير كذب أيام الجوجي حتى بس لا يوحد عين إبراهيم محمد هذا نيا قط كجرا إبراهيم أيه بل ما ورهم عبد الساق سيدا بلانتو أحيد وحي أحيد إن دوضة اللوقي بيو اللي بقيبود وحي لقتهاي إن مرشحين دي حلقة مدحوينها كتر تمية أيهين أفضل إيا لبا تنقف دوضة اللوقي بيو اللي بقيبود وقل إن كوري لبا يتبان أي اللوقي دين لها دوضة دنبانا لبي يتبان ما أنت إلا حالي مدالة مقدشو ودن وحكا مغنى إنترنتك واحد علمكي دوضة بلابتي أو أي مدسعتي إن أي مرشحين تكور هلين in ay tahay doobis oo kaliye aan television ka si life ah aan doodaasi uga baxeynin taas oo aad uga caroodeen murashaxiinta ninka dooda daadihiye iyo gudiga doorashadu waxay isku dayeen inay ku qanciyaan murashaxiinta dooda loo qeybinayay in internetku maqan yahay sida daraadeed la record garayn doono ama la duubi doono dabadeedna telefishinka dowladda dib looga siidayn doono hayeeshee way ka dhaga adeegeen oo way diideen murashaxiintu sidoo kale warbaahinta madaxa banaan oo dhan iyana waa loo diiday inay tagaan dhismaha baarlamaanka halkaasoo dooda tooska ahi ka baxaysay murashaxiinta 12-ka ah ee dooda qeybteeda kuwaad ku qornaa waxay diideen inay dooda sii wadaan mar hadda aanay toos telefishinka uga baxaynin waxay sheegeen in arrinta aanay sax ahayn sidaa daraaddeed doodii halkaasi ku istaagtay gudigu hadda waxay ka fakarayaan wixii ay ka samayn lahaayeen xubno ka tirsan gudiga oo la hadlay waxay sheegeen in maadaama waqtigu aad u dhow yahay ayba suurtagal tahay in doodadan la iska daayo oo loo gudbo 2-5 in hadalladooda ay ka horjeediyaan murashaxiinta 4-20 ah dooda iyo fadhiyada golayaasha baarlamaanka soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka marka cabdiraxmaan mid ka mid a murashaxiinta oo aan la hadlay oo doodaas fadhiyay wuxuu sheegay inay diidan yihiin inaanay telefishinka toos uga bixin waxaa loo sheegay in qeybta labaad ay toos u bixi doonto maadaama internetka la sheegay inuu soo laaban doono gelinka dambe marka waxay yihahdeen taasi sax maaha waxay ahayd doodayadu inay toos u baxdo sidoo kale warbaahinta madaxa banaanina ay kubjoog ka ahaato aad baad u mahadsantahay haddaad soo koobto su-aasha u dambaysa meeqa musharaxa maanta meesha timid waxaa ku qornaa 12 laakiin sida aan wararka ku helayay ilaa 9 murashax ayaa joogtay qaybtii hore ee dooda maanta aad baad u mahadsantahay ibraahim maxamed aadan oo qadka si toosa ugu jira ayuu kaasi aha muqdisho jooga ibraahim waa inoo galabta hadduu allah markaan ku kulanno idaacaddeena shanta lagu soo warramayaa in maanta lagu kala tegay oo aysan dhicin doodu way bilaabatay balse wax yar kadib ayaa la joojiyey haddaba sida ay wax u dhaceen ibraahim maxamed aadan ayaa qadka ku jira ibraahim ayey bal noo waran cabdirasaaq sida balantu ahayd waxay ahayd in dooda loo qeybiyo 2 qeybood waxay ogtahay in murashaxiinta xilka madaxweynaha ku tartamaya ay yihiin 24 qof dooda waxaa loo qeybiyay 2 qeybood oo gelinka hore 12 ayaa loo qeybin lahaa dooda dambena 12 maanta ilaa xalay magaalada muqdisho oo dhan waxaa ka maqnaa internetka waxaa dhacday markii doodu bilaabatay oo ay muddo socotay in ay murashaxiintu ka warhaleen in ay tahay doobis oo kaliya aan televishinka si life ah aanay doodaasi uga baxaynin taasoo ay aada uga caroodeen murashaxiinta ninka dooda daadihiye iyo gudiga doorashaduba waxay isku dayeen inay ku qanciyaan murashaxiinta dooda loo qeybinayay in internetku maqan yahay sidaa daraaddeed la record garayn doono ama la duubi doono dabadeedna telefishinka dowladda dib looga siidayn doono hayeeshee way ka dhaga adeegeen oo way diideen murashaxiintu sidoo kale warbaahinta madaxa banaan oo dhan iyana waa loo diiday inay tagaan dhismaha baarlamaanka halkaasoo dooda tooska ahi ka baxaysay murashaxiinta 12-ka ah ee dooda qeybteeda kuwaad ku qornaa waxay diideen inay dooda sii wadaan mar hadda aanay toos telefishinka uga baxaynin waxay sheegeen in arrintani aanay sax ahayn sidaa daraaddeed doodii halkaasi ku istaagtay gudigu hadda waxay ka fakarayaan wixii ay ka samayn lahaayeen xubno ka tirsan gudiga oon la hadlay waxay sheegeen in maadaama waqtigu aad u dhow yahay ayba suurtagal tahay in doodadan la iska daayo oo loo gudbo 2-5 in hadalladooda ay ka horjeediyaan murashaxiinta 4-20 ah dooda iyo fadhiyada golayaasha baarlamaanka soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka marka cabdiraxmaan mid ka mid a murashaxiinta oo aan la hadlay oo doodaas fadhiyay